maan rixin waxaan maanta aad uga xumahay in golihii shacabka maanta waxaan ka xumahay in golihii shacabkii 10 qofood oo waxaa hore soomaali ugu maamaaday dhadhan shaawaalan dhargana ka daran marka raggii horay wasiirada u ahaa oo aad ogeydeen inay wasiirooyin ka soo ahaa xukuumaddeennii hore dowladdii hore tii hadda isbeddelkii ka dhacay ayaa dalkii hor istaagay dhibaato ku haya xildhibaanadii ku yimid sida fudud ku yimid oo loo soo boobay kuraasta ayaa haddana hor taagan qarannimadii soomaaliyeed shaqadii baarlamaanka hor istaagay ku sheegay xildhibaanadii golaha shacabka yiri maleeshiyaad marka waxa weeyaan tallaabo laga qaado ayaa wanaagsan raggaas siiba guddoomiyaha baarlamaanka inuu tallaabo ka qaado xeer hoosaad aan leenahay lagu qaado xeerkaas ayaan aniga farilaa guddoomiyaha guddoomiyaha baarlamaankana wixii ka dhacay maanta meesha ka raalligeliyo shacabka soomaaliyeedna oo u dhegtaagaya maanta saaka markaan kacay waxay soo wacay dhowr qofood oo shacab soomaaliyeeda oo ku faraxsanaa maanta baarlamaanka maxaa ka soo yeeri doona in laakiin loogu beddelo hadallada culculus iyo dagaalka waa ka xaalmarinayaa shacabkeena soomaaliyeed maxaa yeele waa daalan yihiin 30 sano buuq ku jireen iyo dhibaato waa ka raalligelinaynaa shacabka gaar ahaan dhallinyarada hooyooyinka odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa arrintaaneeto waxaa samaynaya waa nimo siyaasiyiin ah siyaasiyiintii dalka hore u dhacday ayaa rabaan haddana inay sidii u dhacaan marka horaan u sheegay dhadhan shaawaalan dhargaana ka daran marka raggaas inaa gacanta lala wada aado ayaan rabi lahaa oo layska ogaado baarlamaanka ceebeeyey dalkii ceebeeyey soomaaliya iibsanaya marka intaas waxaan ka digayaa shacabka soomaaliyeed oo kala ogaada dadkiina Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.